shirkan oo looga hadlayay dhismaha iyo dardargelinta macadyada dowladaha hoose iyo horumarintooda maaliyadeed ah iyo qorshaha dowladda uga aadan markii uu dhamaaday barnaamijka GBLG ayaa lagu qabtay magaalada Garoow ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyay mashruuca maamulka dejinta oo ka mid ah mashaariicda sida tooska ah u hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland. Barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, agaasimayaal, guddoomiyeyaasha degmooyinka, saraakiisha madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Jaamac oo ah madaxa mashruuca oo ka socday xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa ka warbixiyay ujeedada barnaamijkan. Shirkeena maanta wuxuu daaran yahay wada hadal ama dialogue la xiriira maamulka dejinta. Waxaan xoogga saarnaa saddex qodob oo aynu kaga hadlayno shirkan. Oo kan ugu horreeya uu yahay sidii loo turxan bixin lahaa xoogaa habacsanaan oo ka jirta aasaaska macadka dowladaha hoose oo muddo jiitamayay, iyo sidoo kale inaan ka doodno wixii horumar oo laga gaaray maaraynta maxay ahayd daadejinta maaliyadda ama lacagta, iyo sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeya oo isagu noqonaya maxaa inoo diyaarsan dowlad ahaan wixii ka dambeeya mashruuca JBLG, sidee baan usii wadi karnaa oo loo sii sustain garayn karaa, oo aynu maleynahay wax diyaargarow iyo institutional arrangements oo inoo qorshaysan. Saddexaa qodob baynu xoogga saaraynaa kabacdina ka doodaynaa wixii markaa aan ka samayn karno turxaan bixin aan ka samaynaa kabacdina qodobo waynu isku raacaynaa insha allah oo action moment soo la xiriira wixii laga qaban karo si markaa aynu ugu jihaysano mustaqbalka insha allah. Cabdiraxmaan Guure oo ah agaasimaha hay-adda asteynta maamul wanaag ee la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland ayaa sheegay in la qiimeeyo heerka maamul wanaag ee hay-adaha dowladda ee u shaqeeya shacabka, sidoo kale tayeyn iyo tababaro dheeriyana loo sameeyo shaqaalaha ka shaqeeya mashaariicda loogu adeego shacabka. Maamulka la dadajiyo mar walba tababaro la sameeyo, annagu waxyaalaha aanu dhiiro gelinayno markaanu maaragtay yacni booqanayno hay-adaha dowladda ama aanu wax qiimeynayno, waxyaalaha ugu horreeya oo aanu isha ku dhufanayna waxa weeye ilaa iyo heer intee le'eg baa la siiyaa shaqaalaha degmadan ka howlgala, degsiimadan ka howlgala, wasaaraddan ka howlgala, tababaradii loo baahnaa ma qaataan. Waayo filosofiyadda aanu ku shaqaynayno ama dowladdeennu danaynayso waxa weeye dad dhisan baa dal dhisi kara. In dalkii iyo dadkii la hormarsho sida taas ku timaadana waa in dadkii shaqadii la magacisiyeeyo oo la baro. Miraha aanu filayno inuu ka dhasho maamulka dejinta waxaa ka mid ah adeeg hufan oo tayadiisu sarreyso, waxaanu filaynaa hoggaamin wanaagsan iyo firfircoonaan ka muuqata ilaa heer degsiimo, degmo ama waax ama hay-ad dowladeed. Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, ayaa isna dhankiisa sheegay in macadka dowladaha hoose lagu guuleystay in loo sameeyo agaasime iyo la taliyihiisa ayna ka dhigan tahay waxqabadka muuqda ee lagu guuleystay. Waxaan filayaa macadka dowladaha hoose Puntland bacda shida wa tacab waxaa lagu guuleystay in la dhammaystiro agaasimihii macadka iyo la taliyihiisa oo imtixaan aan ka qaadnay wasaaradaha dowladda Puntland qaybo ka midana ay ahaayeen baanalka imtixaanka qaadayay. Dabcan waxaa hadda qabannay waa one step forward oo ah recruitmentigii iyo hawshii. Waxaa kaloo oo maanta aan haynaa in ay bilaabeen habkii wacyigelinta iyo shaqooyinka loo sameynayay. Mushiir Garaasi, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.